kala fadhiya ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa lagu ansixinayay xubnaha u matali doona guddida komishanka doorashooyinka asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland. Kala fadhigaasi oo ay soo xaadireen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa bilaabay hadalka gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana u dhacday doodii ansixinta komishinerada u matali doona asxaabta mucaaradka Soomaaliland oo ay maanta diideen golaha wakiilada Soomaaliland. Haddaba markii uu dhamaaday kala fadhigaasi ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa warbaahinta lahaa xubno ka soo horjeeda diidmada ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada komishinadii uu matali lahaa asxaabta mucaaradka guddida komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland. Xildhibaanadaasi oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa yidhaahdeen golaha wakiiladu maanta waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad waxaan uga xumahay in nin gudoomiye ah oo soo qoray xubin oo yiri ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo oo wararka ilaasaaka naga soo gaariyay goobtan gudaheeda, in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya, yacnii waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii dan oo ah iyo horumarka iyo heshiisyada cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay in laba inanoo dadka labada inan ee dadka u qoto badan dalka ka mid ah la riday oo wax laga soo heshiiyey oo lagu soo tashaday ay ahaayeen waa la sii daro baarlamaankii isku soo dhawaaday si wanaagsan u wada shaqayn lahaa. Imika gobolad baa lagu dhex tuuray, waa siyaasadda siyaasadda golaha aan ahayn nasiib darrada si jirta. Arrinka maanta dhacay golahan waqtigiisu dhow yahay oo tabu tobad xumeys, anigoo anigu xubnihii labada komishinaar u codeeyey saaka arrinta halka ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku lahaa labada kun iyo labaatanka waa fadeexad qaran ka dul sunan. Golahan anigu cid kale eedayn maayo, madaxweyne eedayn maayo, cid kale sida xildhibaanku yidhi eedayn maayo, ilama aha. Raygan uu yidhi arrinta ugu daran waxay ahayd Cabdifataax oo laba teeran soo qabtay komishan gudoomiyaha guddoomsaadka arrimaha gudaha waxa fadeexad ku ahayd iyo been indhala'aana inuu ilaa shuruudiin buu buuxin. Waa marka howluu komishanka haddaan ku galay si khaldan. Arrinkaas wuxuu caddaan u yahay in xitaa haddaad arrin ku kacayso dee arrin gaban karto meel ku dhuuman karta weeye, laakiin waa fadeexad caddaan ah oo loo badheeray. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.